dadka reer Jubbaland ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey dadka qaar wax aynan haysan buu ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Reer bani Israa'iil markuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayey wuxuu yidhi reer bani Israa'iil ilaahay wuxuu siiyey wax ummadda kale aanan la siin baa la siiyey. Maxaa yeelay hilib shimbiraad ayaa samada looga keeni jiray, markaaba ayaguna waxay ka doorbideen inay beeraha fashaan. Wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dalxiiska adduunka. Munaasabaddan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinka kala socotay ururada bulshada rayidka ee Jubbaland, wasaaradda deegaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intii uu kulanku socday ayaa waxaa si weyn ay uga doodeen dadkii kasoo qayb galay munaasabadda muhiimadda ay leedahay dalxiiska, goobaha ku wanaagsan dalxiiska, iyo weliba caqabadaha haysta dalxiiska dalkeena iyo sida la isaga kaashan karo horumarinta dalxiiska. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la horumariyo dalxiiska dalkeena iyo in weliba ganacsatada dalka ay maal gashtaan goobaha ku haboon dalxiiska. Siduu guddoomiyaha uu sheegay, xeebaheena waa cidlo. Inta badan waxaa businesska laiskugu wada imaaday hareeraha laamiyada. Hareerihii laamiyada aan iskugu imaane haddana kumaanan fakirin businesskeeni inuu noqdo mid dalxiisayaala ama wax baryahan la dhaho Instagramable, wax oo dhalinyarada ay tegi karaan, kusoo dalxiisi karaan, ku baashaali karaan. Maqaayadaheeni waa aragta maanta, waa iska caadi, kuraas iska caadi, wax ma juhdi fara badan ma la gelinin. Waa iska daba furtay, inta midaa ka furan, inta midaa ka furan. Maaha inaan haysanin ganacsi. Ganacsi iyo dalxiis iyo meelo dadka fadhiistaan waa heena, laakiin ma heeno wax quality ah oo ku haboon dhalinyarada ay kusoo dhiirtaan meelo ay fadhiistaan. Waxaan rabaa inaan anigoo kaga faa'iidaysanay halkan, aan dadka Ilaahay wax siiyey ee qurba joogta ah ee dal ayna lahayn oo dal ayna lahayn jooga, ee cagaaran, ee qurux badan, ee dadkoodii samaysteen ku raaxaysanaya inay dalkooda yimaadaan, dhalinyaradooda baraan inay nolole halkan taalo. Dal kale waa dareen ku joog. Waxaan rabaa dadka i dhegaysanaya ee qurba joogta ah oo ku celinaya, dadka i dhegaysanaya ee qurba joogta ah ee lacagta ka shaqeynaya dowladaha dibadaha ee Kismaayo u dhashay, haybad waxaad ku leedahay dhulkaagoy, dhulkiina imaada ka faa'iidaysta dalxiiska, lacag baa idinka soo gelaysa, magac baad ku helaysaan, waad guulaysanaysaan. Idinku uga faa'iideynaya dhalinyarada 30 sano jirta ee dhulkan kusoo qariibtay. Agaasimaha waaxda khayraadka dabiiciga ah ee wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay horumarinta goobaha dalxiiska. Dadka qaar wax aynan haysan buu ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Reer bani Israa'iil markuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayey wuxuu yidhi reer bani Israa'iil ilaahay wuxuu siiyey wax ummadda kale aanan la siin baa la siiyey. Maxaa yeelay hilib shimbiraad ayaa samada looga keeni jiray, markaaba ayaguna waxay ka doorbideen inay beeraha fashaan. Atastabdiluna aladii huwa khayr, midkii ilaahay idin siiyey oo ugu wanaagsanaa ma waxaad ka doorbidaysaan wax maaragtay ka hooseeyo. Markaasay dhaheen ukhriji lana mima tunbitu lard min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Eg nacam, waxay dalbadeen inay beeraha wax ka soo saartaan, basasha ay tabcadaan, waxaas ayay ka doorbideen. Ilaah subxaanahu wa tacaala marka anaga Jubbaland wuxuu siiyey khayraadka dabiiciga ah, anigoo marka agaasimaha khayraadka dabiiciga ah waxaan leeyahay khayraadka dabiiciga marka laga hadlayo dalxiiska lagu sheegay waa qayb ka mid a khayraadka dabiiciga. Maxaa yeelay qofka wuxuu aadaya dhul ilaahay subxaanahu watacaala siduu u sameeyey ah, oo wax intervention ah ama aana lagu sameynin, wax motivation ah lagu sameynin. Wax gabadhaada ay ka hadlaysa agaasinka uu ka hadlay waxaa weye jasiiradaha uu ka hadlaysa waxaa weye jasiirada ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhigay halka geographic la-aan ee Jubbaland ay dhacdo. Maxaa la gudboon marka dadka reer Jubbaland, khaasatan dadka ganacsatada ah, maxaa la gudboon? Ganacsatada sida agaasinka ay sheegtay waxaa la gudboon inay la yimaadaan waxaa loo yaqaano maalgelin, afka Soomaaliga maalgelin ama investment, afka qalad waxa lagu yihahda maalgelinta. Iyada markii aad samayso wax badan ayaad ka faa'iideysaa. Agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska Jubbaland Sundus Sheekh Xuseen ayaa ka hadashay goobaha wasaaraddu ay u qorshaysay dalxiiska iyo sida loogu baahan yahay in ganacsatada Jubbaland ay u maalgashadaan jasiiradaha iyo goobaha kale ee ku wanaagsan dalxiiska si kor loogu qaado bilicda goobaha ku haboon dalxiiska. Wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska waaxda dalxiiska goobo jasiirada ay cayintay shirta ka mid ah deegaanka ama jasiirada Chula, Madawa iyo Chawa, waa maqasheen mo jasiiradahan Koyaame, Ingumi, Kudaa,
jandara iyo darkaasi jasiiradahan waa jasiirada ka badan ay jiro dhowr iyo 20 meey way gaaraan jasiiradaha jubooyin ku yaal laakiin inta anaga aan soo xulanay waa waxay leeyihiin goobo taariikhiya dawladda cusmaaniyiinta qaar dhisnaaba ku jiro masaajido aa sawirada in la wadaagi doono waxa ku yaala 100 sano ka hor la dhisay waxa ku yaala meelo goobo taariikhiya goobahaas taariikhiga ah adduunka meelaha dalxiisayaasha waxyaabaha xiiseeyaan buu number 1 ka yahay meelahaas oo kale markii dadkii ay tagaan in la tusiyo hidiyo dhaqankii in la tusiyo waxyaabihii history-ga ahaa xilliyadii hore masaajidahaas oo kale in laga dhigo madxaf oo dadku booqasho u soo tagaan